waxa magaalada jijiga ee caasimadda deegaanka Soomaalida soo gaaray wafdi ka socda jabhada ONLF oo hoggaaminaya afhayeenka rasmiga ah ee jabhada mudane Cabdiqaadir Xasan Hirmooga Cadaani waxana garoonka diyaaradaha ee garadwiilwaal ku soo dhaweeyay taageerayaasha jabhada ee ku sugan jijiga oo aan u kala hadlin soo dhaweynta wafdiga ONLF iyo waliba mas'uuliyiin ka socota heer deegaan adaba afayeenka jabhada oo aan soo dhaweyn ka dib wareysi la yeelanay ayaa waxaan ka wareysanay ujeedka socodkooda iyo sidoo kale arrimo gaar ah oo ku saabsan qorshaha jabhada iyo waxyaabihii ka soo baxay shirki dhawaan ka qabsoomay magaalada Asmara ee caasimadda waddanka Eritrea ay wada yeesheen jabhada iyo dowladda Itoobiya oo hordhac u ahaa shirka rasmiga ah ee ay ku wada xaajoon doonaan jabhada Jawxa iyo Itoobiya. Waxaan soconnay salaamidda dalkanaga iyo dadkanagii iyo fidinta heshiisyadii safgaradka ahaa iyo midaynta dadka Soomaaliyeed iyo midaynta jabhada maamulka iyo shacabka Soomaaliyeed oo muddo kala daadsanaa inaan dib u midoobno oo danahana ka tashano oo shacabka Soomaaliyeed midayno oo fariinta jabhada gaarsiino oo nabad gaarsiino oo iskaashi gaarsiino hadafkayga saas waa. Waxaa jiray wada hadal ay dadku deegaanka Soomaalida ay dhagax u taageeyeen oo ka dhacay Asmara oo dhexmaray idinkii dowladda Itoobiya, bal wada hadalkaas maxaa kasoo baxay qorshahaasi ka soo baxnaayeen ama waxyaabahaas ku afbaratay dowladda Itoobiya? Wada hadalkaas dowladda dhexe iyo ONLF dowladda muxuu ahaay gobolka iyo ONLF u dhexmaray si aada u fiican oo qoto dheer baa la isu afgartay. Heshiis hordhac oo isafgarada la gaaray, faahfaahintii iyo muxuu ahaay qodobadii faahfaahintoodii kuwii muhiimka ahaana wuxuu dhici doonaan mar dhow haddii aan yahdo muddo un laba isbuuc ugu badnaana ama ka yar ayaa dhici doonaan. Marka isafgarad weyn baa ka dhacay halkaas, sidii jabhadihii kale ee saaxiibada ahayn ee Eritrea joognay muxuu ahay halkaa loogula hadlay oo kalan bay ahayd. Aad baan ugu faraxsanahay dad Soomaali ah oo dowladdii dhexe matalaya, dad Soomaali oo dowladdii gobolka matalaya, iyo dad Soomaali ah oo xuquuqda iyo gobonimada dadka Soomaali u dagaalamaya meel ku kulmay. Marka isfahamku inuu dhib yar yahay halkaas ka garanaysa. Markaa goboladaan marayna, markaan dowladdan is aragno oo aada ugu mahadnaqayna soo dhaweyntooda iyo muxuu ahay kaalmayntooda iyo maskax furnaantooda, aad baan ugu mahadnaqaynaa shacabiga jigjiga, aad baan ugu mahadnaqaynaa dhalinta saxaafadda SRTV, aad baan ugu mahadnaqaynaa. Marka waxaan samayn doonaa inaan gobolada marro, dalka dadkeena inaan soo salaamno, dhul aanu waafaqno ugu dambeysa aan u helowsanahay baa jira. Marka inaan soo wada aragno at least saasaan doonaynaa haddii aan yeelayaado ilaa gobolka nidaan soconno, kadibna caasimada aanu ku soo noqonayna. Dhankoodana waxaan dareenkooda la wadaa in qaar ka mid ah taageerayaasha jabhada ee ku sugan caasimadda deegaanka ee soo dhaweeyay wafdigan ONLF ay ka mid ahayd gabadh la xaalo oo taageero u qabta ONLF iyada oo gaar curyaan ku socota taraag dheer u soo gashay. Marka dameesha waxay soo gelisay waa arkaan farxad iyo maxaan ku leedahay shucuurteeda aad u kacsan bay soo gelisay. Halgamayaasha ONLF dartood baana meesha u soo galay, waana ku faraxsanay inaan arko oon la kulmo. Meeshan waa cidhiidhi sida lagu soo galaya waa adag tahay. Albaabka dadka cagaha qaybaa soo gala adigoo curyaana kulhaafisa ku soo gashay. Maasha allah, de farxad baa iwaday, ruux faraxsanna meel ma geli waayo, farxad umaan ku soo galay. Anoo faraxsan baan soo galay, anoo isgaran loo dhex taagan umaan soo galay meesha. Maxaa ku kalifan halkan tahay? Waxay u kalifiyeda inaan halgamayaasheyda la kulmo oo maxaan ku dhahda ONLF calankeeda aan arko aan xornimo dareemayade. Xaafadad ka timaday? Waxaan ka timaaday Ayirdega. Ayirdega inta soo socota magaalada kusoo qaaday misaada soo socota? May anaa lugu imaaday, gacmayga ku socday gaadhigiga. Ma ilaa garoonka tagtay? Garoonkii waan dhexe meel dhexe aan tagay, haddana wiilal baa ii sheegay ugu yidhi xaggan dhexay joogaan, dibban haddana usoo kala noqday. Xaaladeeda haddii aan ka waramo, aniga muddo dheer oon dir dhaba la joogay, faamili baanu nahay, waa curyaano waad aragtaan. In badan bay usoo maxaan ku dhahay faamiliga loo dhibaateeyey iyada oo curyaana oo sida ay tahay, waxa marmarka qaarkood ay jirto inaanu ku qarin jirnay maxaan ku dhahay dir dhaba oo weliba xaafadda maxaan ku dhahay deyna daabiyaaga laga hare qabalayga sagaalaad mise sideedaad labada intaa midba aan u dhexayn jirnay oo mararka qaar maxaan ku dhahay aan dhihi jirnay maanaan arag oo hooyadeed loo dhibaateeyey iyadoo taaga curyaan ay tahay. Marka waxa weeyaan maanta taa aan ku sugana alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, tii shalay tolayada curyaan ahay maanta habar aamisaha ooyin tii iyadoo maanta curyaan ahayd aan maxaan ku dhahay la qarin jiray ama calankeeda la qarin jiray mu maanta nagu simay annagoo nool nool inaan maanta calankii ku xaragoono maxaan ku dhahay dharkanaga aanu xidhanno. Waxaan leenahay ONLF dad badan baa maxaan ku dhahay xorriyad in badan baad u soo dagaalanteen, maantaanu taagannahay ilaahay baana nagu simay in maalintii tan iyo curyaamintii waxay ka timiday iminka maxaan ku dhahay gaadhi ma wadin gaadhiga curyaankay ku socotay, waxay ka timiday xasida inii sheegtay baa xaafadii Ayirdega. Marka alxamdulilah baan leeyahay habar waxbanaha ooyin alxamdulilah ilaahay baa nagu simay alxamdulilah.
وفتيغو اونا لفوكوسي نغادونا ديغان كايا وحي قبل حالو يهين هقامي توقو سريسة جبهة دو ايمان دورا حل دو بلساء ولي لشاعنين وحانا انتي جوغان كشاقين دونان اسو سودوين تا يمي لين تبلشدة سوماليهد يغو ودامان قبل ديغان كان سودالكو سومري دونا